daahirkan hadda meelaha baqbaqda guray kolbo gabar intuu wacdo soocay uu leeyahay ama nin intuu shilmaad u diro soocay uu leeyahay naftigiisa aniga laba jaanis baan ku hayay qofka iga sii daayay waa nacimo dayman weeye oo wallaahi nacimo inaan qof qalbi xun ahayn horta taas ogaada caawa laba jaanis ani aan ku haystay oo gacanteeda uga celbixi karay ayadaa iga sii deysay oo tiri inuu soo hanuuno ayaa laga yaabaa walaalow hata waxaa laga yaabaa in aad wax isku dhufataan mis aad wax ku dhufato oo hata uu naftiisa ku waaya dembigaas waxbaan kala yahay wiilka wiil soomaaliyeed waayo hadduu khaldamay adnaha la khaldamin ee faraha ka qaado waa laba mar oo wallahi inaana been sheegeyn carlo naciima sidaasoo ee tahay gabdhaha soomaaliyeed ee ninkan usoo caayaye garab taagan ee asaga dhahayo waan u hiilinayaa war gabar loo hiiliyaan arki jiray gabar la garab istaagaan arki jiray meeshan haddii ay laba gabar isheystaan waa wax la gartay oo soomaaliya ay waxaa dhahdaan meeshan laba gabar baa isheysto gabadhana gabdha u hiilinayo gabadhana gabdha kale u hiilinayo taa waa la gartay laakiin hadday nin iyo gabar isheysta hadday yihiin gabadha in loo hiiliyo ayay ahayd ma ahayn maanta inay gabdha soomaaliyeed intay meel soo fariistaan inay qabiil dhan aflagaadeeyaan oo gabadhwaa bil ramadaane nicimo jookray daahir adigaa doontay daahir nin bay isaysteen kugumuu soconin ilaahay baana dilayee adigaa u soo baxay sharma boy adigaa yidhi sagaal iyo tobanbaana adigoo gabarsug walaala sugsugsugin yar andhamaysto walaalo maya halkaasaa su-aalkaa weydiina aniga adigu ma googoosanayno tobantoban daqiiqana ma qaadanayne waa hadalkooda may ma qaadanayne bs listen to me marka hal su-aala halkaasa hal su-aal ila ani gabarmudeedaiga weydiisasoomaaliya halkaa kaa weydiinaya daahir ilaahay ma kugu soo siiyaa waa bil rabadaan weliba waan soomanahay aniga waxay ii tahay galab weli ma afurin ilaahay ma kugu ogyahay maygaas waa kaaga degayay oo aakhira adima laguu soo fariisiya oo iilka ma kuu fadhiya haddaa dhimato inaan aniga cayada uga horreeya daahir sug hadalka waan wadayna intaan media ka aragnay aniga midba ku sheegaya wixii ilaahay wuxuu igu ogyahay ma wixii adinka barafayd inay dhex maray maya bareefad kama hadlaayo daahir habarta xun oo jugta culus dhigta oo dhillada ah oo aad eedadiisa xataasoo kaxaysto ninkaa ma daynaya inuu yiri asaga oo cayda asaga eedadiisa adiga maayna maama faranka ahayd maama farankara gaar u sheega maama milyuun gaar u sheega anna wuxuu idhaha naagtasadexdooda ilaahay wuxuu igu ogyahay inaad adigu hiil ku timid ilaahay igu ogyahaymaanta ma aha horta qofka joyce uu leeyahay aniga hadda saa ii jeeda profilka farmaajo ay saaran ka horna sharma boy ay saarnaa joyce baa leedahay adigu siilaanyaa saaran kartaa ciddaa doontaa saaran kartaa aniga daahir iguma xukumaayo sharma boy sawirkiisa profilka kuu saaran deji ama waa ku soo caynaa iguma xukumi kara aniga taas kelmadda ugu maagana saasa ahay laakiin abaayo binina wuxuu suubiyaa isagoo caydiisa sii watu haddana gabar ani ina adeertaye oo aad aan u jeclahay oo dhalgaraade oo wadaniyade oo aan taageero oo qof walba u ogya ani inaan taageero oo nimcahata ay taageerto intuu soo watay oo gadaasheed uu istaago wuxuu dhahay aniga adaa iga mashuul anaigawaxaindhahdaaku go'a war gabadhan laba sane ayaad caayaysay markaad leedahay hadda gabadha ina adeertay markuu leeyahay adiga iga mas-uule oo waxaad idhahdaan ku go'a ani waad licishin karaaye ayada hala cishto markuu leeyahay war muxuu markii uu caytamay maalinka ku xigta muxuu intuu u waco ina adeertay uu u dhihi waayey ina garaadey dhal garaadey ina adeer gabadha ina adeertaa ani waan ka khaldanahay waanan hal eray baan ku dhahay shalay baan caayay maanta raaligelinteedan wadaa adaa'iga mas-uul hadduu dhihi lahaa soomaali maxamed oo dhan ayaa qaadan lahayd marma beyntay baa ina adeer kaarlo sax waay soomaali dhana qaadan lahayd haa laakiin maanta tan wuu ku khaldan yahay inuu dhaho waanwaan iyo aniga waxaan doonayaa in nimco aniga waa liceshin karaa waad ceshin kartaa nimco ha licesto horta arrintan faraha ayay ka baxday arrinta aan ka gudubna hadda arrintiisa ninka nimco ina adeerta ayeyda dumaashida walaasha wax walbo
ayadana waan u wacayaa raaligelintaada ina adeer way qaadatay wayna ku jeceshahay. Wiil soomaaliyeed baa tahay, weriye soomaaliyeed, comedian baa tahay, nin la jecel yahay baa tahay. Erayga aad dhahdo adduunka dhan wuxuu u qabsadaa, haddaan kuu sheegayaa, erayga aad dhahdo adduunka oo dhanna inuu qabsanayo waad aragtay Carlo. Aad baan kuu salaameynaa, nimcana way ku maqashaa, raaligelintaadana way maqashay. Nimco wiilka ayeyda u tahay, nacima dheymanay, raaligelintiisa maxaa leedahay? Waa ku salaama ayuu Kaarlo seetay. Waa fiican alxamdulilah. Ayuu seeta adi? Wallaahi fiican alxamdulilah. Niyo waxaan wa iska dhamaanayn insha allah. Raaligelintaadan waa kaa aqbalay dad badan oo horan soo sii igu soo qaldameen. Marka ay dadku shaqsi iyo shaqsi ishaysta ma yaqaanaa, wax walba qabiila laga dhigaa. Hadda haddee baaquli dhul kaaga dhaco waxaa lagu leeyahay qofku baaquliga lahaa aa ka jibisa qabiil kala duwaya qabiilkiisa kugusoo duulaya qofki kulama hadlaay ma garanta. Hadda sheekada saasay maraysaa. Hadda qof haddaa isku dhacdiin qofka keligiis ma ku imaanayo, qabiilkiisa dhanaa life kaasoo furanayo. Marka sheekada saasay maraysaa. Marka an waxaan dhihi lahaa sheekadan way fogaatay, qabyaalada lagu soo daraa sheekadan majeerteenna uma taalo, dahawiyana uma taalo, ogaadeenna uma taalo. Sheekadan waxay u taalaa reer Qays iyo reer Daahir Cali Sow. That's it. Period. Hadday dadku intaa fahmaan technology ba adduunka hadda lagu tartamaa. Sababtan kuu soo wacayna waxa weeye adiga ina adeerkaye, adigaan isku qaaraannahay, adiga ayaa maanta ani garabkayge. Qofki adiga wax kaa sheego ama xaaskaada wax ka sheego anigu wax iga sheegay Maxamed Qays. Waan ku soo wacay niyahow, waxaan ku dhahay gabadhan u sheeg ninkaas adiga isku fiicantihiin, waa dimaashidii ninkaasna waa nin ina adeerkaye. Haddii qabiil la dhahaata nin sacad buu noqonayaa. Anigana nin ogaadeen baan ahaa. Haddii faamilka hoos la dhaho sacad iyo ogaadeen, dee wixi meesha ay ku tilowbeen walaalka yihiin Soomaaliya dhan baan og. Ninka xaaskayga ina adeer waxaan rabaa baan ku dhahay inuu iga soo garbaxo. Waad igu xidhay, waxaad ii tiri arrintii waa soo afjarto. Waxaad tiri Qaysow xaaska gabadha cisho. Isagana waxaad tiri ina adeer gabadha ammaan sii. Marka dagaalka wuxuu kasoo bilowday, waxaa dhacday nin waxaa soo galay Darwiish Hood baa soo gala baraha bulshada. Darwiish Hood baa ani dhowr jeer la ciyaaray oon dooda la qaatay. Nin hawiyaho jarmalka degan bay la hadlay kabtan Ayuub la hadlay, wuxuu ninkaa lagu soo dhisay, ninkaa nin xun weye kalaab hoosku ka yimid. Marka kii ay soo wac kii baa la sheegay socon kuri adigu maxaa kaa galay dhul dhumaanta aniga aan la doodayo maxay adi micno kugu leedahay. Markaas runta ii sheegay. Kadib haddana waxaa la hadlay, wuxuu la hadlay kabtan Ayuuba, wuxuu la hadlay ninkii laado Kayse wuxuu ku yiri niyo wax nagu soo dhisa adoo ka ogolna, laakiin ninkaan Darwiish Hood laleeyahay ha nagu soo dhisin. Kayse waa taqaanaa, waa nin waalan cirka laga soo hindisay, dhigo ka garaaca wuxuu ku yiri warba qoriya maadaa igala hadlaysa aniga nin dhul maanta adi wax igala hadlaysa maxaa kaa galay. Habeenkaas horta Kayse loogama horreeyay, habeenkaasa dugaan lagu qaaday. Haddana kabtan Ayuub ma harin Darwiish Hood la hadlo, kuyiri adigoo ka ogolnahay ninkan Kayse ah ma yaqaano, dhaqan ma yaqaane, ninkaa naga daa. Labadiina isu waramay Kayse iyo waxaa wada hadlay Darwiish Hood, xalay sheekaysanayeen. Wuxuu ku yiri marka war anuu soo wacay, anuu soo wacay, muxuu ku yiri saa iyo saa. Horta ragga halkaasaa lagala qaaday, Kayse halkaasa duulaanka looga qaaday. Kadibna ninkaa la yidhaahdo Qadar ina fahiimo ayaa yidhi Kayse giftiga laga joojiyey SJ u cahay. Waa been ahya oo been ah, wax ka jira aan jirin. Orbee kooniska yar ee feyga ee islaantaas diraso, haddii ay rabaan inay dadka ku maamulaan inaad waayagiyo waxa weeyaan